بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عنا ونكسن داود يا الملبا دكتان كوس هدوادا شكدي حيسها بدناد عرض قيبتي اللباد haddaba ku soo dhawaada qaybtii labaad ee sheekadii curad oo qoray wariye maahir jaamacadan waxa ku bilaabanaysa sidatan habeenkii wuxuu ii dhamaaday anigoo dul fadhiya sariirta dusheeda waliba iyaab dhabanada la haysta ilaa maalintaasi isbeddel weyn oo ila soo darsay ayay iga dareemayeen qoyska anigoo nin ogaalka dhabta ah ee qisadan u baahan ayaan nahay goor barqadiya ayaan soo fadhiisay geed had qabow ah oo ku beegan banaanka guriga oo ay wada hormarto walaashay Sahra ayaa iga sii horreysay harka oo aan garabkeeda fariistay iyadoo waxay ku mashquulsanayd aqrinta buug sheeka laakiin anigu waxaan indhaha iskala raacayay gaadiidka iyo dadka maraya wadada daqiiqado kadib oo aan ku fikirayo inaan isaga noqdo guriga ayaa si lama filaan ah waxa iga soo muuqatay gabar yar oo muuqaalka marada iyo daada kala siman ama wee gabadhii odayga uu sitay xalay markiiba waan sare istaagay oo si wacan ayaan indhaha ugu buuxsaday hubaal waa iyadii oo aan biyo ismarin inta ay yara istaagtay ayay indhaha si dhiifoon igu qabatay waan awoodi karay waayay inaan aado dhankeeda waan isaga laabtay fadhiga laakiin markiiba luuq u dhawaa ayay ku carartay anigana waan ka daba booday oo hadba luuq iyo wado ayaan isdaba jirnay walaashay Sahra oo xilligaasi la fadhiday waxay qayb ka tahay orodka iyadoo iyo qaar ka mid ah qoyska oo ay u qala dhaamisay ayaa isoo daba ordaya waxay la tahay inaan dagaal gali rabo oo sida lama filaankahi aan u soo cararay bay la soo yaaceen waxaan abaar isdaba orodno waxay gabadhii gashay guri muuqaalkiisa guud dhismooyinkii hore uu yahay dayactiran oo gunjeelkiisu uu yahay buluug darbigiisuna uu cadaan yahay haddana guriga lamid ah dhinacyadiisu yaalaan isma lahan diifta gabadha iyo quruxda guriga ay gashay waan yara hakaday laakiin daqiiqado gudahood waxaan qaatay go'aan ah inaan garaaco guriga oo aan gudaha u galo sidii baan yeelay markii dhowr jeer aan garaacay iridii guriga ayaan qof aan cod ahaan moodayay inuu da ama waayeel yahay igala soo hadlay gudaha guriga wuxuu igu yiri waa kuma waxaan iri waa aniga qofkii cabaar ayuu iga aamusnaa waxaan moodayay inuusan ii soo socon inuu iga furo iridda sidaa aawad baan gadaal ugu soo degay guriga anigoo isla bal iska laabo ee meelahan ku yara sug laakiin markiiba waxaa la furay iriddii guriga waxaana u soo booday dhankii guriga waxaa iga furay ruux aan run ahaantii marnaba shaki iga galeen aragtidiisa waa odagii saqda dhexe yimid qolkaygii oo haddaba iga furay gurigii ay iga soo dhuumatay gabadhii yarayd ee uu habeenkaasi siday layaab iyo amakaag oo midba kan kale ka daran soo maahan waxaa kaloo cajiib aha guriga waa mid aan lahayn deyr ama barxad kor ka daboolan oo sida caadiga ah waa guri iridkiisu uu soo baxsan tahay haddana dulbanaana sidaa oo ay tahay waa goor barqaa markuu odayga furay iriddana waxaan arkayay sida wax gudcur ah ama mugdi ah oo ka dambeeya odayga ama ku beegan gadaashiisa oo gudaha guriga ah waxaan damcay inaan u soo dhawaado laakiin markiiba odaygu wuxuu iga horkeenay iriddii oo uu soo xiray si xoog ah oo isdaba joog ah ayaan u garaacay cid dambe gudaha igalama soo hadlin waxaan damaaciyey inaan xagga sare u laaco ganjeelka oo aan ka boodo dushiisa sidaana aan gudaha ugu dhaco waana tijaabiyey isku daygaas laakiin waxa isoo gaaray oo meel dhow iga wada daawanayay qoyskayga oo aad u yaaban anna war uma hayo xilligaasi waxaan hal mar ka war helay dad isku kayduubay oo aad u xoogan waxaan xilligaasi sii fuulayay dusha ganjeelka dadku waa ehelkaygii haddana aniga oo kula suga wax baan hubsanayaa ayay isoo xambaareen dhinaca gurigeenna waxaan arkayay gabdhaha oo oynaya iyo wiilashii oo ku haya goorma ayaa isbeddelkan lagu arkay waan yaabay waxaan dhahaa war maxaa idinka sii ah
waraaniga aba socon kare ee dhulka uu dhiga dhamaan hadaladeeda cid uu dhigaysan ma jirto tani waa hawl aduunyo isla markii xaafada lay geeyay waxaa soo buuxiyay gurigeeni dadkii xaafada oo mid waliba aniga ii qiiroonaya waxaan aniga xilligaasi islaayahay war maxaa kaasi ah oo ay dadku kugu arkeen wax yar kadib ayaa la gudagalay in ehelkii ii dabayaacayay ay waalidka ugu waramaan waxa ay arkiyeen inta ay ii daba ordayeen waxay sheegeen in laba gaari ay igu soo eryadeen ama ay igu soo raacdeeyeen markii ay ag igu soo qaban waayeen haddana aan jaray masaafo aada u dheer laakiin anigu xitaa daal ma dareemin tilmaan ahaan meesha aan tegayna waxay la tahay inaan gurigeenna u jiro ilaa wax ka yar 10 boos sidaa awgeed ayaan ku qosliyay warbixintooda ana ruux waalan la isii moodayay waxay kaloo sheekadoodii ay ku dareen inaan hor istaagay guri qadiimi ah oo deganaanshihiisu ay ugu dambeysay wixii ka horreeyey 1990-kii oo dhir qodxe badan un ay ku dhex taallo haatan waxaase iga sii yaabka badnaa markii ay dhaheen waxaan soo qabannay isagoo ooynaya oo bacaadka gurigaasi rafanaya weliba soo xambaarnay ogow waa ninkaygii ganjeelka guriga weyn ee quruxda badan dushiisa ka boodayay waxaan idhi iyadoo la ii hayo ma ganjeel mase bacaad mid ka mid ah dadkii baa yidhi hahahaha ganjeel ah hahahaha xitaa filo ama bir yar oo ka hartay kuma uulin gurigaas waa yaab ma aniga mise iyaga ayaa saxan la soco xaqiiqda sheekadan iyo qaybta saddexaad fiiro gaara sheekadan waxaan ka qornay qof ka mid ah bulshada oo ay qisadan ku dhacday ma ahan mid aniga ay quseeya ayuu yidhi qoraha sheekadan maahir jaamacadan tan iyo qaybta saddexaad inta aynu ku kulmeenno nabadgelyo.